waxaan idin hayaa taarikhihii koobka dunida sidoo kale rasmiyan maanta ayaa la baasi doonaa koobka dunida iyaduna waan ka hadli doonnaa christiaano oo tobabarkii ku soo noqday weliba sawirkii xalay toli macnaha badan laga bixiyey ama xitaa fasirada kala duwan loo yeelay kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulati wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad nagu cusubtaa daawadey fadlan subscribe nosar sii shaergare saxibadiina la wadaaga dhammaantiinba laagin ugu dhirgeliya adadigu mahadsantiin si aad uga xirantihiin barteena barnamij kuwxa resbonsogareys shabakada wararka ciyaarahe kooxda d com oo kamid a kuwa logu akhriska badanyaha sidoo kale waxaa markaas sbonsa gareye dukaanka smartphonada lagu iibiye zack smartphones hadaba aada umasantiin aana ku bilownay markaasi rasmiyan maanta ayaa si rasmiya lagu baasi doonaa wadankaasi qadar koobka dunida muddo dheer ayaanu sugena islamarkaana toban sano kahoraahadmaraaamaanoayaa laga joogaa markii utoki lagu dhawaaqay in adar ay martigelin doonto sanadkamarkaassiwywadaua abaiyo toban sano kadib waxaanu joognaa hadda qadar oo caawa markaasi si rasmi ah lagu baasi doono tartanka hadii weeba qadaro weliba xitaa aad baa lagu diyaargaroobay mid ka mid a rikorada ugu waaweyn baana markaasi caawa laga qori doonaa weliba tartan markii ugu horeysay dowladd carbeed lagu qabanayo isla markaana dowladda weliba muslima waxbadan baan ka hadli doonaa laakiin waxaan ka bilaabi doonaa sheekada ku saabsan ninkii ahaa benzima iyo dharbaaxadii ku dhacday horto xalay toole wax xanuun badan baa ku dhacay markaa xulka qaranka waddanka faransiiska iyo weliba xitaa abu ibrahim krim benzima benzima xaley tula dhaawac baa soo gaaray sabtidii tobabarka uu sameeyey ayuuna markaasi u ajeeganayaa taasoo keenta dhaawac dhanka muruqa lugta bidix in laga arkay ta isla markaana ka saareysa gibi ahaanba inuu ka qaybgalo mundiyaalka dunida dabcaan hisbitaallada marka ku yaalla magaalada dooxa wadanka qadar baa la geeyey halkaasbaris logu sameyey ninka w ubahnaan doonab lyi sadex todobaad rasmi aha ay noon doont markaakmrakalamaqeybala warrka qaarwaay timaamaya markaas bedlkiisloo yeeramaloo yeerayo ama ita markaas idi kaelagu badlayo amaba kuwo kale waay tilmaamayan inuu sii joogi doonmntawgayainay gudbanblemeeldhee aamrwaki doolasdiisa waauu ka hadlay dabcan waxa uu isagu sheegay isagu inuu yahay laacib noloshiisa aan isdhiibin markaa maantana ma samaynayo buu yidhi anigu wuxuui wax walba ayaan markaa ka fikeri doonaa isla markaana waa muhiim buu yidhi sidii kooxdan aanu caawin lahaa waan idin mahad celinayaa buu yihi dhammaantiinba fariimaha iisoo diraysaan dishamp lafsadiisu waa uu hadlay wuxuu yidhi anigu aad baan markaa uga murugaysanayay kariim waayo hadafkiisa o dhan wuxuu ka yeelay mondialkan dunida haddana waa dhaawacmayaa buu yidhi dharbaxo culus baa soo gaartay waana xulka qaranka dharbaxa markaa ku dhacaysa wuxuu yidhi kalsooni baan ku qabaa wiilasheydu aad baan anigu ugu faraxsanahay waxay sameynayaan haddaba wiilashan ayaa hore uga dhaawacmay ama faransiiska waxu hore u waayeen christopher incoco iyo weliba rag kale manasaanla ka waran bolbogba ingolokante benzima iyo weliba kibembe iyo christopher incoco intuba way dhaawacan yihiin isla markaana kalama qeybgalayaan xulka qaranka waddankaasi faransiiska marka walle waa loo yaabaa faransiisku faransiisku waa loo yaabaa sababtoo marka uu xdigihii aasaasiga ama marka cajiibka ahaaba haddii sidaas uu ku waayey وأنا أحد عكرا يا مركز إن كوكو حكومي ديكو وخطر تبدنا حليرات كان مركز في ريس كبنبة نعمل دفاع معقول كبو كجري صدق هذا كلام لقي ما بشكين كريم بقبي ولبا كنتي وليبا مركز بنزيمة مركز أبو إبراهيم taarikh kale baa dhacaysa ka waran laacib haysta balondeyoorka inuu seego koobka dunida macnaha balondeyork inta kusoo guuleysto haddana koobka dunida ku xiga inuusan ka qeybgalin waxay noqoneysaa markii ugu horeysay tan iyo kun sagaal boqol todobaatan yo sideedii weliba xitaa taariikh kale bay noqonaysaa labada xidig ee kusoo guuleystay balondyorka africa iyo balndyork markaasi abmikari mialea markaaswaahstay ninki a benm labaduba kama qeybgalayaan wlia rn ba labau abaalmarnaba siia markaas daanikmrka labaua wa rajenan in wadaa cafimadk ib heaanmaraaoqwarkalydoon kadina marka ciyaart furitanka iyo koobka dunida ayaan ka halidoon markaas hal iyo laba haddaan ka nidhaahno wararkii kale ee dunida kubadda cagta markaan waxaan aadi doonaa gaari southgate ninkan xurka qaranka wadanka ingiriiska maamula talabaa loo soo jeedinaya waxaa leeyay nin u talaba markaasi anagu talooyin badan kuma siinaye ama kuma siinayni hal taloonbaan ku siinaynaa talada qaada hore oga soco sidaasi waxaa leh saami aladais ninkaasi wuxuu leeyahay waxaan kugula talinaynaa southgadeow in shaqadaa aad ka tagtid islamarkaana waa laga fiijinayaa xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan southgate in aguaalagula talinayo in koobka dunida kadib isaga bixi doono wuxuu yidhi anigu waxaan qabaa buu yidhi isagu inuu baxayo weliba ka tagayo islamarkaana uu is casili doono xitaa hadii uu ku guuleysto mondyaalka dunida xulka sadexda libaax lagu naaneyso ayaa ciyaaro cajiiba yagu ciyaari doona islamarkaana ma sahlanaan doonaano weliba itaa shaqadiisu ma fududa ninkii ahaa sogad sababto wuxuu u baahnaan doonaa in xulka meldharisu gaarsiiyo wuuu haystaa jil dahabia marka lagu difaaca qadka dhee golhayaha iyo weliba markaas xitaa weerarka marka cajiibka xdigaha cajiibka ah ee u joogana waxay noqon doonaan kuwa lagula xisaabtami doono maxaad ku qabatay halkeyse adigu geysay xaleytole waxaa soo baxay sawir sawirkaas oo taageeryaasha dunida kubadda cagta y ku kala qaybsameen qaarkood macnaha sawirkan iyagu mayan garanayn laakiin waxay yidhaahdeen warcaawa labadii oday ayaa wada cashaynaya xaal kuwaa sidee horta sheekada casho waa ka weyneyd casho waa ay ka weyneyd sababtoo ah awax weyn baa markaasi labada isku keenay labadaba inay markaas sidaas sawirkaa isula soo galaan weliba barahooda rasmiga ee instagramka ay ku wada leeyihiin ay soo wada dhigaan barahooda kale waxay ahayd sheeko weyn laakiin sheekadu waxa ahaa a sawirka wuxuu ahaa mid dacayadeed a aad baa looga hadalhayay dabcan labada xidig sawirka isku midka barahooda bulshada bay soo dhigeen waxaana marka caan shirkada taqaanano mar shirkada layaqaano e lwis fiton ayaa ah shirkad markaas sawir ka qaaday islamarkaan shirkada qoraalka shirka intaan ka hadlin wasoo dhigay lamalabadood wa soo dhigeenb gushu wa xalad maskaxed isla markaan la socoto xeelada waxaana sawir ka aaday ba l yii marka gabadha ama markaasi ani marka gabadha la yiraahdo هي قادمة على تمام يا أولي لو سويته شركة داس شركة مركّل جرنا يو كان طبعاً هرتوا أنتوا حياة كلام حكلا ما

garnaajheedu in hadda mushaaraadka loo kordhin karayo ninkaa horta imisu qaata ma garanaysa ninkaa shan kun buu qaataa shan kun waxa waaye xagooda baa iska taqaanayo koob shah lacabayo o kale waa iyago aga laacibinta marka laga hadlayo wiilkan nadigu an meeshay ahayd conton bay uga dhigaysaa maxaa yeelay ogsoono laacibku xulal badan baa u tartamaya

conton kun toddobaadkii iyagwaysiyaan islamarkaan laacib ku yihahdaan bal iska sii joog war koobka dunida waa la saadaalinayaa weliba xitaa waxaa leeyahay hal ay ku sheegeen reer ingiriise in ay ahayd hashii ruuxaanta ayaa tilmaamaysa war farxad u ah ingiriiska sida marka warbaahinta ingiriiska madasan ay qorayso waale hasha ama geelkan

hasha waxay saadaalinysa ingiriika ina guuleysan karakulankooda iran wliba itaa dhammaan kulmadoodaur aymarkagarkarataso kadiga markaasiyg n gudban si dhibatawliba itaa erno ooisgkhdwaisag sheegay inay uficanthywarkan reer ingiri isamarka u awnowiiasa lakn ska sheekowaadar wa aweyn ma jiro waninki cristian ronald tababarkiikusoo noqday og ugu dabe waa timaamayaan ninkan inuu diyaar o noqon karayo kulamada su-aadan ee xulka qaranka waddanka bortugiska baryahanba m united way isku tuur tuurayeenoo ay isu feysteynayeen a marka maalmaha su-aadan bay doonayaan marka m united iyaguna in ay dagaalkooda ka jawaabaan haddaba waxaa leeyahay nadiiba kubadda cagta everton wiilkooda bicgford ayaa suuragala bedelka kibaryzebalag isagu inuu noqdo hogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in nadiiba kubadda cagta chelsea ay dooneyso koobka dunida kadib in ay soo qaadato wiilka bicgford todbolly ayaa u arkaya laacabka namberka koowaad xulka qaranka ingiriiska u ah in bedelka u noqon karayo marka la ego e bedelkiisi robert san chers iyo adogeede markaasi iyo ki rag badan baa markaa u tartamayay lakiin hadda ninka buu dooranaya chelsea ninka hadda markaa milkiyadeedule bicgford buu doonaya laacab mustawihii sareebo buu ku leeyey ninka hal ikena buu leeyay markaa tutbolly hadaba waxaa leeya maalinta maalin farxadeed oo koobka dunida si weyn markaa lola socan doono inkastoo markaa jani eventino xitaa uu isagu ogolaaday kuuriyada waqooyi wuxuu yihi kuuriyada waqooyi maxaa loo go-doominaya xitaa waa lagu qabanaya koobka dunida waxyar leh hadday toosiso markaasi calaaqadeedi waliba xoogaa ay u dadka ufududayso xitaa koobka dunidu waa lagu qabanaya buu yihi kuuryada waqooyi

rasmiyan koobka dunida ayaa maanta loo baas si rasmiya loo baasi doonaa weliba xitaa waddankaasi qadar ayaa ah laga baasi doonaa dabcan waxaan kuu sheegayaa toban xidig ay noqon doonaan kuwoodii markoodii ugu dambeysay mundiyaalka iyago ciyaaraan lionel mercy argentine christiano ronaldo portugiska modrig cruetia ninkii ahaa soarez uruguay diego silver brazil ninkii ahaa yotona gamo yaban تقدر <applause> سو مال والنوير يولي بمرك هجر ملكا كريم بنزيما بابع عياري ساقو بابع عياري يكوب كدنو دو عياري سيو قدن بي فرسيس مع سلامي ولي بحيطة سيرجيو بوسكويتس اسبانيا اما اسبين رسميا ودن كاسي قدر ما انتا يساقو ستو سا u bilaabi doonaa safarkiisa qharaamiga ee muddada dheer soo socday ee aadka markaasi ugu riyoonayay riyadii markaa waddan muslima inuu amartigelin karayo waxay noqonaysaa xaqiiqo maalintii loo dhiibayay qatar waxaa la lahaa dowladdan yar tabar uma hesho ma awoodo aad bay markaa markaasi dhaleecin ula kulmaysay laakiin dhabarkoodu waxay u adkaysteen isla markaana ay ulugahooda ku istaajiyeen sidii ay u guulaysan lahaayeen waxay dhiseen garoomo waxaa la yidhi halkan

meel ehel u ah oo mid ka mid a koobabkii adduunyada ee lagu raaxaystay inay oga dhigaan ayay markaas sabab oga dhigeen ba la yidhi maanta iyagaa lagu furi doonaa ciyaarta qatar iyo kuwa door ciyaartoodu waxay noqon doontaa mid isha lagu hayn doono haddaba وحلا روبرت سانجيس وفرتني اللي حتيرا ايا ودنك غادر اساقو مامولي دونا مامركا مسول حولك محيو كوسو قولي كوبكي آسيا اي او قدن بيه اللو غبتي ودامد امارات كب انتا اي غبسة جبان بيه كوسي دارين كدبنا كوبكو ويقاد اي مركاسي حدبا روبرت سانجيس ايا لا تلمامي يا انسوين آه u dagaalami doono weliba xittaa xulka malher soo gaarsiin doono haddaba tababaraha xulka qaranka waxa wataa rag fara badan oo cajiib waxaa ka mid ah sacad ashiib mishcal bershim iyo weliba hidusi iyo rag kale oo rashfod rushfordkii carabta xitaa waa ku jiraan markaasi hadaba waxa lagu leeyahay qatar ciyaartoodu horto xiise gaara bay lahaan doontaa iyagu weligood umaayan soo bixin koobka dunida xita ha, wareega gurbada kama aysan ka qaybgelin waana dowlada keliya iyagu aan ka qaybgalin wareegada gurbada iyagu markaasi ciyaaraya tartanka sidoo kale weligood iyagu markaa kuwa martigelinaya waaagu l kuwamarieligoodmaba guuldaraystaanba ilaa iyo markaasi xitaa ogsoono kuuriya iyo jaban laba kun iyo labadii xitaa kuuriyadu lagama sheegin markaasi qatar يبغى غرته يد السعوديه العربيه وهي الاولى هي هاي

ayaa maanta isha lagu hayn doonaa insha allah wararkii kale waxaad idiin iman doonaan barnaamijhyadii kale sii shaergaray saxabadina la wadaaga hambalyo baan idin leenahay